هذا ولاهي مركانو ديب ترسانية أنا جو إحنا كود عينو إما وعين إن أنا ما تأنا جو ميسان وأنا جو أبغور كيا هاي أنا هو جامين إنه إن ولاهي وتكنو رالي جلينو كرالي جلينو لنا قيب صدق وحي ترسانيين شربك أنت أسانو حفظني أنت أسانو قيبني أنت أسانو عرور تيا قبلها هي إن ما ضو قيبني أنت أسميال أذك بينك قتالا كل ما وحكلو ميال أذك نقتالا عندما هذا هدي لدري وهدي على بالي يا هاي لها هدي على بالي ورني ما كيو قالوا بينه الله صوته غيو دي أردي إن كيو ده يبشن كسوة شيء دي إن قال حش هذاي ما تضي دي أهل كي يجي إنه وحي الله يو النفتي سبي مي هدي على بالي يا هاي ألعبتو سيدي بدك هو قوي اللي يدك أهل كا تحسن وحويان يلا يشرب كيبا ملعتك بينك يا له بيش مدلود وحنو قم هاد نغيا سومالي دو أنا قلنا قم كسومالي دا يك عربيات بوانا قانا وما دي هدانا يدقن لهين وهيد لهين ومد ماها بيلاها كلو سومالي دي دقن كودا ما إلاش دان دي اللي بالله يهي هدا دي توب يوتك تو بونكي يفندشة دي يألابة دي يدقن كولا هايين ايا لقوسو مرسوني لقوسو دوينيه سومالي ذا كالباريس كي يهيلب كاكي صوهر رأيه إياه ديه اللي بليه أما هاي سقابتين أبي يانا سقاباني بيش مدلود نغاني سومالي وهايستان عيد الله لهين يا بونكي يا صورتي إياه ديه اللي بليه معصرة دي يا ألابا دي فراب ونيدا نغان كاهيد يعني قولي أيليهين اللي قوايين سومالي نايكو عسمان كو إلاليان وهانتي الصومالي دول هذا هاي أيو قارت هاي أيكو إلى ليان بيش مدلود وحين مدين إن لقوا إلى ليو هدي إن ماذا الله يا صانو كشرب كم أغاني وهو يو يكبر كي هي سيانو هي سان وإلى دان سمو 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 سرري اللجو ستاعي وغير دو ستك ربي كان يو ست ربي كان يهدو جرنا ومدلود بالله الصومالي سيجي إلا إلى شطناي أنت أمر كان كجذبه هذا الذي ما تأنا وقع بشين سياسيين لما سعون لقب بنا للسعودي شربكوا سياسة بوبضنا من نما يسومالي بنا كسعودي يكهلي وحدونا أنا أي روني ذي شيء كفتن كنا مرة بوفرية نرهي راه يجا ببري حنو صدايو دينا وحلا يور متشنيا قال محمد قال هلاك عودي على هلاك صارو دينا وذات ده لوجو يري صوفيا وذات كمان أنتم بس بس كل شيء ذي نقول إلا نسيو هردو سياح وعيل السياحي ولا نسيو بناي أنتم بس بس كل شيء ذي أوقيق كل شيء ذي بوه هه أنتم بستله هو ذي نقول أبتي موجو بيجنا وحي أبتي هه لا يجا جوين بيش سمال الله وحي ترسانه يسوي وحي شجعنا يسوي وحي هلك عكوتك تاي dad soo shirib ku soo noqonay horta way ka weyntay shirib lagu soo celin maayo talka balaaran bay u baahan tahay hadda isleedan aan waxa weeyaan aniga intii ay amaanteen ama shirib igu amaanteen ama cod igu amaanteen mid aan leeyahay madaxdu way iska amaan jacayshay mid ay igu kordhisaan ay igu kool koolisaan ba carurta wala kulay inta waan idinka ajiibi insha Allah aan waxaan taa wasi gudbaya aan maanta arinka taariikhiyad halka ka geysteen casumaada u horeysa casumaada badan baa lay fidiyay waxaan doortay iyo aniga iyo beesh iyo ragii ila socdaba waxaan doorbinay mudulood inaanay casumaad ka horeysa iyo hadii la balay qabiilad ka horeysa dhicin وحنا مسنا هاي إنا أقول مدنتين إنا حق وليدهين وحن كلو دونا ينا ندين شيئا أنا قم دولاد أبال كري يقول ليهين ما أنت ندين شيئا مر كانوا بقر هذا أفريكا سمين إنا يانو سمين ناي بقر كبقر هذا أفريكا دافي وحل سمين يأفركو حيقانو بقر هذا أفريكا وقارنا نورد أفريقيا بقر كيهين
qaarna ay ka yihiin haddii allaba leeyahay East Africa, qaarna West Africa, qaarna Central Africa. Afar boqor baa la sameynayo konton dowladood ee Afrika loo qaybinayay. East Africa markii la qaybinayay, la soo raaciyay Suudaan iyo haddii allaba leeyahay lana ku soo daray waliba dee iyo haddii allaba leeyahay Tanzania iyo Uganda, Kenya, Ethiopia, Eritrea, Djibouti, intaasaanu ahayn iyo Madagascar. Markii la dooranayay boqorada meesha marayay, meesha dalkuna dal carabeed buu ahaa, carabiga si fiican aanaa uga aqaanay. Waxa weeyaan wax la yidhi dalalka kalena markaa dee wax la yidhi markaa ninku East Africa hadduu ka soo baxayo Soomaaliya ka soo baxo la dooranayo. Ninan carabi maalin ku hadlino aftalyaani ku hadla ayaa isla soo kay sharaxay. Waanu kala bixi weynid, ummadii kalena way ku eegayaan. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo saaxiibkaya ayaa inaan laqab ka yeesho boqorka Geeska Afrika aan maalintaa qaatay ii hiiliyey. Magacaygana markaa waxa weeyaan taariikhdaydana waxba ku leedihiin. Boqorka Afrikana mid aan iska sheeganay waa mid mudullo qayb ku leeyihiin weeye. Waa mid haddii allaba leeyahay ciddii labaad ee raacday ii hiilisayna waxay ahayn reer Baydhabo. Oo Maxamuud Ugaas Maxamuud waa jooga. Waxa weeyaan markaa intaana inaan idinku daro oo magaca boqorka Geeska Afrika aad haddeerna ku celcelinayseen inaan idinku bixiseen oo haddii allaba leeyahay haddii idin taageerin aanu maalinta halkaa gaadhayna aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Maanta soo dhaweyntiina nin baa wuxuu yidhi inaan iyo aabihiiba shabaagta bahalaha doonyaha halkaa la dabanayo bay galeen oo doon bay dabanayeen, kalluun bay dabanayeen. Kalluunkii markay u dabanayeen bay salaadii ka tagtay. Inankiina waa yaro daalo inuu nastu doonayo odagu yada aan tukanno oo ina ka dhaadhiciyo doonta. Abo akhiro shabaag ma la dhiganayaa buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi odagii oo doonaya inuu shaqadiisa iska sii wato salaaduna haddii alamaa dib u dhacdo wuxuu yidhi maandhow mindhaynina maan la'aan meeluma fadhiyo. Kolley waxaan filayaa casumaaddan faraha badan iyo fardihi faraha badnaad nagu soo dhaweysay inaad dan kale haydeen oo aynay casumaad qura ahayn intaana waa garanaynaa. Hadda ama nagala xishooteen ama dib u dhigateen aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Waqti hadal dabadii iyo hambe dabadii midna lama istaaga baa la yidhi. Hadal daalay oo ragu waqti dheer taagnaa weeyaan. Haddaan kaftan odhan badan odhan lahay waqti badan tebi ma hayno. Miyuu tegay ninkii la odhan jiray Xaaji Dool? Miyuu tegay mise waa fadhiyaa? Imaamkii waa iga tegay Ugaas. Xaaji Dool isagayo meesha la yidhaahdo Nairobi markaan joogay beesha quraan casumaadeeda aqbalay. Magacayga wax ku lahaayeen horta markay yimaadeen midlood baa ku doonaya waan aqbalay. Isagaa hogaaminayay iyo rag kale. Marka waan wada hadlo nin ganacsadaa buu ahaayo in xoogaa gooshaar kale ku jirtana. Yaa gooshaar kale waa waxaan filayay marwarka qaar ka mala turjumaan baynu u baahanaa baan u malaynayaa dad wada hadla waa lahay. Waxa weeyaan markaa xoogaa in yar buu iga codsadayo maanta inaan ana Ugaaskaya imaamka iyo hadda la wabarada iyo haddii alle malaaqiyada iyo garaadada ku yidhaahdo iyo jiif caaqilada jooga inanbaa aabihiis Cali baa la yidhi. Wuxuu aabe waa adigan tegaya waxaan aadna waxba ku yeelin. Yaa anigana wixii tara kelmadda hooyo igu dhaho inanka hadhuubka dhiilka caanaha u buuxidhay ha ka kala dhimin. Yaa Xaaji Dool waa musharaxeed mar haddaan halkan himi. Yaa waxaan leeyahay isagana bal intaa yar u buuxiya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kaftan badan ma odhanayo. Waxaan kaloo doonayaa inaad ii sheego waxaan doonayaa inaad ii sheego Soomaalidu meel kasta ay joogto waa walaalo. Iyadoo kaftan aan ku darayaa
laba kelmadood ba halkan ka baxay oo boqorka uu hoggaaminayo qoladii Isaaqna waa la yiri boqorka qoladii waqooyi hoggaaminayo waa la yiri labada kelmadood ba baxeen waxa aad looga warwareegay hoggaaminayo qoladii dir inaan bari aan dir ka shaqeynayna waa aad ogeyd inuu isu ururinayay taana wax kale ma aha anu waxaan u gartay quwada direed in laga boqo ya hadda marka la yado hawiye la leeyahayna lagama boqo oo lagama xishoodo daarood marka la leeyahay carabka waa lagu xajiyay ya cidna maanta dir waxba yeeli maayaan inaanu dir wada soconayna taasi wax haddana weeye haddaan meesha wimina waxay markii hore meesha ay keenay kala qaybsanaantii toobaad ee dir kala qaybsamay ee Soomaaliba doorasho u dhaqaaqi weyday inaan mideeyo marka hore meeshaanu talabaad aanu imi meesha wax weeye magaca fiican baanu magaca Soomaali berigii hore ku lahayn intii aan dhibto dhicin markii aan anagu xorownay waxaan u soo diray halka kan looyaradayadii iyo garyaqaanimadayadii si ay uga caawiyaan walaalaha koonfureed looyar ugu noqdaan UN-ka uga doodaan tijaarti baa halkan timi waxaan filayaa taariikhda waa haysaan dad magaca Soomaaliyeed isu soo haneeyey isu dhiibay isu yimi baanu ahayn haddii burbur dhacay oo la kala tegey xoogaa magacii direed halkan in la yaado waa for sale uwa dad la kala iibsadaa maanta kale waxaan kale u yimi Soomaaliya inuu dir waxtaro inaan ka yara shaqeeyo dirna aanu for sale iyo dad iiban noqon ya taana waanu yimi Soomaalina wax fiican u dhismaan waana ka shaqaynayaa qodobka kale kormeerkaygii ugaas maxamed cali ugaas dee xilkii afrikaad igu ogeeday odagii madaxda inoo ahaana inaan kaga dhintana waan hayo kormeerkii aan afrika ku marayayna waa ka mid bay ahayd inaan halkan soo booqdana ka mid bay ahayd in dadka dee odayaasha loo yahay loo xaal ogaadana waa ka mid weeye anigu horena Soomaali meeshii dhibaato uga dhacdo waan dhisayay hadday Puntland ka dhacdo hadday ka dhacdo Afrika ka dhacdana waan u gurmaynaa dawaad ogeydo ugaas maxamud iyo ragii ogaa Liibiya markii la iga diray inqilaabkii Mauritania markay dhacday ee lagu heshiin waayay la isqabsaday ergadii ana hoggaaminayay Raafic Al-Madani la yado wasiir ana wax way ku xigeenkayo erga culis baan hoggaaminaynay Afrika nabadayn badan baan ugu baxay tani waxay ka mid tahay dhismihii Afrika aanu aaminsanayn aniga iyo maxamuud cali igaas iyo rag kale afrika inay dowlad qudhan noqoto in laysu ururiyo sida yurub u midaysantahay afrika u midowdo dareenkiina weli waa nagu jiraa waana ka shaqaynayna waxaan kaloo doonayaa inaan maanta in halkan kaga faa'iidaysto safarkayga waxa ku jirta ii qorshaysan iga go'an aniga iyo haddii allaba leeyahay odayaashii dir ee ila socday ama garbahay ahaa inaanu baydhaba booqasho ku tagno inaanu ka dhaahino inaanu ka raali gelino walaalihii haddii allaba leeyahay ay adduunka ma dhacdo dembi waa dhacaa cidda dembiga geysataa reer muqdishay noqon kartaa reer boosaasay noqon kartaa reer hargeysay noqon kartaa laakiin waa ashkhaas inay ciqaab ku mutaano waa sax amniga in la sugana waa sax laakiin waxaan gaalada taado collective banishment ama ciqaab wadareed in lagu sameeyo dad degan oo walaala oo walaalahood iyo dalkoodii iyo deegaankii Soomaaliyeed degan oo aan ka diyaar garoobin oo hantidoodii qaadan in la soo masaafiriyo arrimahan u socdo inaan bay dhaba tagno hadday walaalahay markaan u dhibtiga tirsanay anaga wax nagu dhicin noo iman waayeen inaan maanta anagoo miisaan oo anagu aan boqorkii ahay aan hoggaaminayno inaan walaalahay u tagno raali gelino ka raali gelino lana qaybsado waxay tirsanayeen arrimaha Soomaali ku kala bogsan kartana way ka mid tahay aad iyo aad baa mahadsan si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mpinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta